maanta gaartay waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo fursadan maanta i siiyay waxaan u mahadcelinayaa umada soo dooratay ee Regaris waxaan u mahadcelinayaa tiimkii idii soo dhisaayay oo komitigeyga ahaa waxaan u mahadcelinayaa dawladda madaxweynaha wadanka oo ma aragtay xisbiga u weyn xisbiga ku soo istaagay u weyna waxaan u mahadcelinayaa nimankan IBC oo ma aragtay shaqada fiican ay qabteen iyo ciidamada ma aragtay amaanka sugo oo ma aragtay shaqo fiican qabteen waxaan u mahadcelinayaa walaalaheen ila tartamayeen oo ma aragtay aqbaleen in ma aragtay guushii aan helay marka waxaan mahad iskale umada islaanka umada gargaaris muslimiya galbu wuxuu ahaa oo maanta kurada isiyay intaas aan maanta hadal ku soo koobaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh